sidaan la socotiinba saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ciidamada booliiska soomaaliyeed waxay caasimada ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimada iyo muwaadiniinta soomaaliyeed. howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo waxaa ilaa hadda laga fuliyay dhowr degmooyin oo ka tirsan gobolka banaadir, waana howlgallo sii socon doona. intii howlgalladan socdeen waxaa suurto gashay inay booliiska soo qabtaan dad looga shakisan yahay inay argagixisada la shaqeeyaan iyo kuwa qalqalgelinaya amniga guud. sidoo kale abaarad 9 saac galabnimo shalay, ciidamada booliiska oo gacan ka helay shacabka degmada Dayniilay waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. arrintan waxay qayb ka mid tahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo caasimada. waxaa jira ciidamo dheeri ah oo la dhigay wadooyinka caasimada kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo wixii kale ay ka shakiyaan. waxaan ognahay in qorshahan xaqiijinta amniga caasimada ee la socdaan ama ay dhaliyeen culaysyo dhanka isku socodka meelaha qaar. sidaas darteed waxaa la diyaariyey gaadiid lagu qaado dadka oo u baahan caawinaad oo la geeyay meeshay u baahan yihiin. ciidamada howlgalka fuliyana waxaa la faray inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwa ay difaacooda jididka u taagan yihiin. waxaan aad iyo aad ugu xunnahay falkii askari ka tirsanaa ciidanka minishiip iyo dowladda hoose oo maanta ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah darawallada gaadiidka shacabka. waxaan murugta la qaybsanaynaa qoyskii uu ka baxay muwaadinka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, marxuum Ibraahim Aways Axmed. sidoo kalena askariga dilka geysana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. shacabka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dulqaadka ay muujiyeen iyo sida ay ula shaqeynayaan ciidamada amniga. waxaana rajeynaynaa in ciidamada ay garab istaagi doonaan shaqadooda. sidoo kale waxaan mar labaad bogaadinaynaa shacabka degmada Dayniile oo shalay si geesinimo leh ciidamada amniga ugu gacan siiyey soo qabashada gacan ku dhiigle ka tirsan Shabaab oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. waxaana ku kalsooni qabnaa in bulshada ku nool degmooyinka kale caasimada ee sidaas oo kale ay ula shaqeyn doonaan ciidamada amniga. wax alle wixii oo loogu fudayn karo shacabka Soomaaliyeed waan qabanaynaa, waana qorsheynaa, waana ku guda jirnaa. Halla halla, Anilis Furniture Design waxay si xamaasad leh idinkugu soo dhoweynayaan qiimo jabinta bisha tan Abriil. bisha tan Abriil waa bisha la beddelo alaabta, waxaanu dukaanku samaynayaa qiimo jabin ilaa iyo 50% ka soo gaar xaraashka alaabta oo yuusan ku dhaafin. waxaa laga rabaa oo keliya la wadaag muuqaalkan saaxiibada, kadibna soo booqo dukaanka.